السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا في مهي قدر انتم مدنو ميلك استوى دافات ونداح يدعى لدبات كالجوتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهب وناكسن وقت كستا وايدين تهيبا وناكسن كسو دوادة وربحنا دي قدن بيي اما ابريدا دي مركستي غور كستا يحل كستا با انو غبرتين وحال اليوم ودا تليها قود امنيغا دولت قبلت كبوتلان غارهان عاسمة دي سمقالة دا قروي ايا فارين ادق وحا او ادري حزبية دا معارضكا وليب حلق اللي قوشرو دورشادا بالموقالكا تليها ايا فاريماها ادريينا وان ايدلنا ودا قدونا هالكا دين عكنانا ان ايديون ودو خوبكا نوعية دي سيكال دوان او وليكو ساقو القولايا اما اللقو سو دا بولايو قولي لغود waxaan rabaa muqaalkii u dambeeyay iyo hubka noocyada uu kala yahayba inaan idin la wadaago halka dhinaca kalena aan idin wado xil dibaankii ugu daacsanaa abid ee ka tirsanaa isla maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa runta u sheegay isla maamulka uu ka tirsan yahay ee argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Muuse Biixi bal muqaalka ajeebka ahna waan idin ka daba geyn doonaa haddaba internetu guda gelin sidii caadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe ma soo dhe dhan si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinko kala hore hadii aan nolo joogtayna waan idinka mahadcelinaya like to markasta waxaan oo taani regelin meelo fog fog ya saaf far badan oo gaarsiinaysa wixii tala iyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagu soo wadaag kartaan ku soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo taliyaha guud ee amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa fariin adag diray waliba xaaladan adag ee xasaasiga ah ee lagu jiro ee waqtiga doorashada bal marka koowaad muqaalka taliyaha iyo fariimihiisa aynu daawano kadib ayaynu barnaamijyadeenii kale u sii gudbin doonaa waliba xilliga doorashooyinka ay jiraan midka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka wakiilintaas ku saabsan adkeynta amniga iyo xoojinta nabadgelyada waddanka guud ahaan gaar ahaan magaalada tan caasimadda oo ay ka dhacayso doorashada culayskeeda marka la leeyahay doorashada ee gobollada dhow ee ka jira ay dadku xildhibaanadii wixii dhan baa la wada doonayaa oo gobolladii baa laga soo xulayaa laakiin doorashada ugu muhiimsan waxay ka dhacaysaa bilowga bisha tan magaalada Tangarowe oo baarlamaankii lagu soo bandhigayo kuwii ku guuleystay inta ka horeysa oo maanta laga bilaabana ay socoto kala xulistii xildhibaanada oo runtii uu sheegay uu weliba ku xeel dheeraaday in la ilaaliyo amniga hase ahaatee taliyuhu halkaas waxbu iftiimiyey horta ninkani waa taliyaha guud ee amniga ee loo xilsaaray caasimadda dowlad goboleedka Puntland doorashooyinka hase ahaatee waxbu inoo iftiimiyey in baarlamaankii hadeerto uu ka kaayahay lana soo dooran doono baarlamaan cusub gobollada Puntland oo dhan kadibna la isugu keeni doono caasimadda Garoowe kuwii ku guuleystayna la sheegi doono halka kuwii kalena iska tegi doona runtii dad fara badan ayaa shaki ka qabay halkaas maadaama guddoonkii baarlamaanka ay 12 bilood ama sanad ay ku darsadeen hase ahaatee waxaa socday oo dhaqan galay amarkii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Dani wuxuu yiri aniga baarlamaankuba waan wada dhacnay xaaladaanu ka baxnay waa in baarlamaan cusub la keena hase ahaatee baarlamaankii cusub ayaa shaqeynaya xulistiina way bilaaban doontaa aynu ka gudubna halkaas aynu u soo laabanno dhankaas iyo qoriligood iyo maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland muqaalkii u dambeeyay iyo hub urursi iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo wadaanba baan idinla wadaagi doonaa bal marka koowaad muqaalkan aynu wada daawanno بنين احمد فارح اي وانا ما كنت مركي هوري يرس مقرانسا اي مركي اي بوش شغودي قريانا سودان يا هوش يا ناس اللي رسول يا قريانا سودان هنو تقولت باكياني اي لفتي ساكياني اي مقرد اي هو كيين يا اخي سوف بخار كانا قريبا لا بردي كاريا سوى سودان نانسي مرين اي يا الوالو بلو بدي بيكي مضا افايان كبلن كنا ee wadi bi keemada ayay qalas qawiye
waa qol lagu soo aruurinayay hoob waxaa idinka muuqda halkaas qoryaha fudfudud iyo weliba kuwa garabka laga rido iyo weliba qoryo kale maamulkii 33 sano jiray ee argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan maanta waxa uu maraya halka in marba laba bardalool xabad hoobiya shan a ka ah ay marba soo aruuriyaan hase ahaatee waxay bilaabeen oo halkan idinka muuqday qoriga loo yaqaano hoobiya runtii marba xabad iyo laba xabo ayay soo aruurinayaan saan horeyba idinku sheegayna dhammaan wixii awood ay hayeen waxay isugu keeneen qori lugud aniga midiga qora taargetkooda koowaad ay doonayaan waa qori lugud halka ay xoogga saarayaan ama ay weerarkooda lambar wan taargetkooda koowaad ay ka dhigayaanna waa qori lugud waxaysan keenin halkaas ma jirto cudud iyo ciidan iyo maleeshiyaad wax walba ay hayeenba halkaas ayay xoogga saareen oo ay isugu keeneen aynu ka gudubno muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay xildhibaankii ugu daacadsanaa abid ee aan arko waa mid ka tirsan xildhibaanada maamulka maleeshiyaadka ama argagixisada la magacbaxay somalilan bal isaga ayaa inoo sheegi doona weliba isagoo xaqiiqada dhabta ah farta ka saaray keligii taliye muuse biixi iyo maamulkiisaba horti nacaybkii wuxuu ina marinayaa inaan oromo aynu galno maanta oromo halkan timaado weliba halkan idhaahdo halkan kaa laftinaga iyo waxay naa garanaynin nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan laha maxay kaaga taallaa waa nin kristano shuuliya lagu jiro le mar waxaynu galnay dir baynu galnay iyo hooley mar idil somaalaynu galnay iminkana abakaadhaynu maraynaa waa dadkaa laga xisho abagaadhiyaal iyo sidoo kale oromo sead ortaa suurminta oromada horta 2023 sanad horta inagaga ayaan daranay ma jirto sanad gudihii 9 bilood gudahood ayaa arrimaha la sacaanood awgoodii mar waxaynu galnay carab iyo waxaynu galnay iyo iisheeg iyo haashin baynu galnay mar waxaynu galnay dir baynu galnay iyo hooley mar idil somaalaynu galnay iminkana abakaadhaynu maraynaa waa dadkaa laga xishoodo anugu oromo meel ay isusamartaanu garan maayo anugu nin soomaaliya baan ahay marka ku xiga nin reer sheekh isxaaqa baan ahay meel alla meel aanu dhaafaanu garan maayo in maanta oromo halkan timaado weliba halkan idhaahdo halkan kaa laftinaga iyo waxay naa garanaynin dee ummaday ceeb ku tahay midda kale intuu halkan soo istaagay midda kale nin xitaa muslim xitaa hadduu ahaan laha maxay kaaga taallaa waa nin kristano shuuliya lagu jiro le dekadihii baan la leynaa dhulkii baan la leynaa etoobiya inaga waxbay wada leenahayna waxaan odhan lahaa warnihow runtii xildhibaankan waa xildhibaanka keliya ee aan isleeyahay waa ka loogu qaatay maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan marka la eego caqliyan iyo maskaxiyanba runtii waxa uu sheegay oo dhan waa wax waadixa oo cad muddo 9 bilood ama ka yar ayay intaas oo caa'il ama qabaa'il ama ay ku biiraan ama ay sheegtaan ayay sheegteen mar carab bay sheegteen mar irr somaalay sheegteen mar oromay sheegteen mar runtii ninkani waxyaabo badan ayuu og yahay dhinaca kale waxyaabo kale oo uu horay u sheegay iyaguna way dhaceen hase ahaatee inkaar qabe muuse mid wax ku qaadanaya ma ah muusena runta in loo sheego wuu necab yahay dadka qayb waxaa jira haddii aad runta u sheegto aad tiraada warsidaay sidaa maaha warsidaay sidaa kadaa kaa hor imaanaya ama aan dheg jalaq ku siinin wuxuu doonayaa suubaa salaax iyo nacamleyn iyo taageero aan meel gaadhsiisnayn hase ahaatee ninkan waa ninka keliya ee runta u sheega muuse horeyna waxa uu u sheegay muuse buu yidhi ciidamada ka soo saar laascaanood oo keen oog hase ahaatee waxaa dhici doonta maalin xoog lagaga soo saaro goojacdiya laascaanood xoogna ay ku yimaadaan oog hase ahaatee tii ayaa dhacda haddaan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah tanitinu ka kulmi doono waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.